شركه النظافه iyo ilaalinta bilicda dalka ee deegaan dhowr oo shaqo abuur u sameysay inta badan dhalinyarada ayna ka howlgalaan ku dhawaad 2000 oo ruux ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeedii 90 iyo markii la aasaasay deegaan dhowr oo ay shaqaalahoodu ka howlgalaan isbitaalada hoteelada xarumaha ganacsiga iyo guryaha apartmentyada ah ayaa lagu amaanay sida ay u ilaalinaysaa nadaafadda caasimada iyadoo mashruuc aan guuleystay ay ku liibaaneen qoysas badan oo markii hore dabku ka dansanaa xuska munaasabadda sagaal guurada ka soo wareegtay aasaaska shirkadda deegaan dhowr waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan dhaqaatiir ganacsato kumanaan dhallinyaro ah iyo marti sharaf kale ugu horreyn gudoomiyaha deegaan dhowr axmed cabdi axmed ayaa sharaxaad ka bixiyey fikirka lagu aasaasay deegaan dhowr iyo waxqabadkeeda muddada 9 sano deegaan dhowr sida meeshaan laga sheegay waxay u dabaaldegaysaa maantay sanad guuradeedii 9aad micnaheeda waxay tahay 9 sano ayaa shaqaynaya mugan yaal imru wiil 9 sano deegaan dhowr ay shaqaynaysay markii la furaayo waxaa lagu bilaabay 2 qofood oo keliya ayaa lagu bilaabay hal qol oo keliyana way ku shaqa bilowday sanadkii 2016 sidoo kale walaalayaal adeegyadii markaasaan ku bilownay shirkadda waxay ahayd hal adeega ku bilownay oo ahaa in dhaqmo guud la sameeyo mishiinna wax lagu dhaqo kuraasta iyo fadhiyada iyo guryaha cusub oo kale inaan dhaqno adeegaas ayaa ku bilownay ugu horreeyey hal sano markaan ka shaqaynaynay waxaan ku soo darnay waa ballaarinay waxaan ku soo darnay sanadkii 2017 waxaan ku soo darnay inaan shaqaalaysiino markaa aragnay baahida ka jirta magaalada waxaan bilownay inaan shaqaalaysiino sidoo kale walaalayaal sanad walba oo shirkadda soo maray waxay soo kordhinaysaa adeegyo cusub maanta oo joogta shirkadda waxay bixisaa wax ka badan 11 service ayay bixisaa sidaa ognahay waxaan ku jirnaa kalbiyaasha ugu badan magaaladan bixiya wax loo yaqaano shaqo abuurku sameeyo waa qorax lagu baryo oo qorax ma soo bacdo ilaa deegaan dhowr qof soomaaliyeed ayay shaqo siisaa mas-uuliyiin iyo dad kale oo macaamil la ah deegaan dhowr ayaa dhankooda ka warbixiyey doorka ay shirkaddan ay ka qaadatay dib u dhiska iyo bilic soo celinta dalka kolley isbitaalka yaa dameyley waad ogtihiin meeshuu ku yaallo iyo serviceka ama adeega uu bulshada u hayo waxa keli number one u ah oo runtii la dhihi karaa oo qof kasta oo tagaa oo u booqdaa waxa ugu horreeya oo ishiisu ay qabtaan waa nadaafadda hygienka ee meeshaas ka jira cidda gacanta ku haysaana waa deegaan dhowr waxaa la yahay hambalyo inaan 9 sano soo hogaamisiin shirkad soomaaliyeed runtii waxay tahay arrin aada loogu faano waxaan ilaahay ka baryaa in sanado badan oo qurux badan iyo dadka ay shaqaalaysiiyeen dad kasii qurux badan kasii badan inay bulshada soomaaliyeed ku soo kordhiyaan sanadaha soo socda hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad bahda deegaan dhowr deegaan dhowr markii uu joogay gudoomiyihii madaala ugu fiicnaayo waxaan u sheegi lahaa in lagu wareejiyaba nadaafada guud ee maxaa la dhahay magaalamada sharafta yacnii sida aan qabo deegaan dhowr deegaan dhowr maasha allah waxaan leeyahay jiro oo jooga weligii hore u socda dhallinyarada wax aad shaqaada siiseen iyo kuwo kasii badanba waan kasii rajaynaynaa ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa deegaan dhowr inay noqoto mid hore u socota ee aanan noqon mid gadaal u noqoto runtii kimberlyan deegaan dhowr waxaan u ahay kastamar mar kasta oo nadaafaddu maskaxdayda ku soo dhacday inaan wax nadiifino waxaan xasuustaa deegaan dhowr inaan u yeero taas waxay tahay mar kasta waxay u shaqeeyaan si hagar la'aana weligeyna meel aan iri halkan halay nadiifiyo ama waxaa la iga qabto oo wax walwala ka qaba ma aanay jirin inay uga tagaan wax nadaafadaraa runtii waa kambeni haysta shaqaalo tababaran howlkar ah waxaanan leeyahay huteelada iyo meelaha caafimaadka iyo shirikaadka iyo moolasha iyo keliya maahane waxaan leeyahay deegaan dhowr waxa u baahan dalkoo dhan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa ugu dambeyntii ku ammaanay deegaan dhowr sida ay qayb weyn uga qaadatay shaqo abuurka isagoo xusay inay dowladda oo ay mas-uuliyaddeeda ahayd arrintaasi ay ka xigsatay door weyn
أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أنت أخذت المسلمين مجا إلى ماموس إلى موسى. قالوا له معايا وحاوبان قبلوا واللي قبلوا بعدين نواس الجحاوة بولستان. أما أنا قبلت فاطمة أسلوبتي قبلها أنا كنت أمرته وأخذت قبلها أنا شبيك الأمور هاي نظرت الأمور هاي قبل ما أنت أيها الشقيق يقولون أيها الشقيق تقالان أيها صوت الشقيق مركب عن أهل بلستان ديغان دور او سيدا مقع عيدا لغا ديهان كرا اه شركاد او تاگان الالين تد ديغان كا ايا تاني يمركي لأساسي وحبادان كا قابطي نظافت ديغان كا وان شركاد دا اوغو عانسان كوه كا شقيق نظافت دا محمد صوفي سنة شبه اللي تي في مقدشو انترنت بلاس وأذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويه 12 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4000 او كانال يبقلال دقيقه او اه كو هذا البلاشه